السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ألكن وجبتي بلاستيك فاكتوري بعد إن النص أورسان برنا دمان بعوي حمل كستبة أتكاركتان إن النص أورسان ونمي سمينا وحن هسنا ماشين رسيكلا وديب أن أورس سمينا وحن دوننا بعد مركز النص أورسان إن نمي سمينا لعج نجوب بدلو وحد هالك سحنو تتكين سن وحويان مرشي جوين الرياض زرب دوين الرياض albaabka hore laga soo galo waa nin miisaameyna lacag bani ugu bad badaas waxa niga dalbanayna tu saliide tu subagle tu dufanle tu waxa soo dhan inaad ahayn oo bac nadiif ah oo deela tuura uun seento doontaba ha joogto inaan noqontaan waxa kale oo shicibweena rajibti ka codsanayna in hatta bacba sheegnaahay laakiin macal caagidaha biyaaba inaad no soo urusaan kuwa meel kasta yala bina soo ruusan oo noogu keentaan xarunteedu waa Riyadh waa nin miisaameyna waxaan igu bedelaynaa lacag anagoo la dagaalamayna deegaanka waxa bilicidiisa iyo u dhimaya hadaanahay shirkadii Djibouti Plastic Factory aad iyo aad baan igu soo dhoweynaynaa.